بسم الله الرحمن الرحيم كل انت وانا وناسن داود ايل كسو دوباده وروحنا عالم كي عرق اسمه الذي كان وضك جيمان ايا حرون تورارك الدنيا التلفزيون كعالم جيستار تي في وكل يهيم قلا دار جيسا عاصمة دوود ديقان اسمه لان عرق مع عرايان هاي قضبايا داوان دون تاني كمديهين madaxweynaha dawladda federaalka Soomaaliya mudane maxamed abdullahi farmaajo ayaa ka qayb galay shirweynaha shaamacada carabta oo ka qabsomay magaalada makka ee dalka saudi arabia hukoomada soomaaliland ayaa markii ugu horeysay waxa ka hadashay ciidamada makka tirsanaa oo ka goostay isla markaasina ku biiray maamul goboleedka puntland telefishanka caalamiga star tv ayaa warbixinadii ka diyaariyey uu diyaar garowga ciidda iyo suuqa weyn ee magaalada hargeysa dadweynaha ku dhaqan degmada dacaburqa ka tirsan gobolka boorjeexna waxa ay tacasu dirana la naxariistay laba weyn oo ku geeriyooday dooxweyn ee degmada dacaburq madaxweynaha waddanka kenya wuxuu kenyatta ayaa markii ugu horreysay waxaa gudaha ogolay masjidka jaamiya oo kan ugu weyn ee ku yaalla waddanka kenya oo la dhisay sannadii 1925kii qodobadaasi qodobo kale oo faahfaahsan oo ku saabsan soomaalida iyo caalamka ayaa daawan doontaan idil ahaantii badaawdayal u diyaar garoobaa